munaasabada oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan waxay ku soo bandhigeen gaadhi ka ciyaar iyagoona salaan sharaf ka qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada booliska. Munaasabadan ka dhacday saldhigga booliska ee magaalada Baladweyne waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne saraakiisha ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa amisoom taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay wax qabadka ciidamada booliska ama arrimaha qarto ciidan kaasi waxay ka wareegtay doonaa qofka Hiiraan ee meel kale oo aan jirno wuxuu bartay salaaxsi maxaas intaas xaaladeena soo jeedin gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadalka jeediyay munaasabada ayaa u mahadceliyay ciidamada booliska oo sida uu hadalka u dhigay ah saaxiibka bulshada isagoona sheegay in ay ka warqabaan baahiyaha ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qaban doonaan xukuumadda Soomaaliya gobol ee jira waa ka dambaysaa waxay ku tusinaysaa qaran ma jiro haddaan ciidan jirin qaran ma jiro. Maalinta loo gaaryeelay aasaaska ciidamada booliska ayaa soo bilaabatay xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dalka kula wareegay afganbigii aan dhiga ku daadan waxaana uu ka dhigay maalinta booliska Soomaaliyeed 20kii December sanadkii 1943. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, Telefishinka RTN, Baladweyne.